daawadii aan ku soo dhawaaday caleen sida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saarakon beela ku furdaa wararkii ugu dambeeyey. Faahfaahina kasoo baxaya dilkii jeneraal yuusuf caagay ee maanta gelinkii daba makhribkii hore lagu dilay magaalada muqdisho, islamarkaasina dilkiisa aan si weyn ugu naxayn taliyahan oo aan ahaa islamarkaasina taliye sare ah islamarkaasina ah jeneraal, ayaa waxaa la leeyahay qaab la yaab leh ayaa lagu dilay, islamarkaasina nin qurbaha kasoo laabtay ciidamada ka tirsanaa jiray ayaa dilay, ayaa la leeyahay islamarkaasina gacanta ayaa lagu dhigay. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxay dhuusamarebi ciidamada etoobiyaanku isku ballaariyay gebi ahaanba meelaha muhiimka ah, yeeshee ciidamada mucaarad dadka mucaaradka ah isla markaasina kasoo horjeeday ciidamada etoobiya ayaa sii badanaya. Xilli leeyahay madaxweyne farmaajo waxa uu doonayaa in shacabka soomaalida oo etoobiyan ku xasuuqo, arrintaasna faahfaahin ayaa ka haynaa. hase ahaatee dilka aan ku horumarno sargaalka sare, waxaa faahfaahina kasoo baxaysa dilkii gelinkii dambe ee maanta jeneraal yuusuf cali khasaaye yuusuf caagay loogu geystay magaalada muqdisho, isla markaasina dilkiisi ay ka naxeen saraakiil basar sare. Dilkan ayaa wuxuu ka dhacay xaafadda warshadaha caanaha ee degmada Hodan, gaar ahaan hoygii uu xaafaddiisa ka deganaa jeneraal yuusuf cali khasaaye oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka islamarkaasina halkaasi deganaa. warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidan sida dhabta ah ee dilka loo geystay. wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inuu geystay sargaal kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isla markaasina warar kale ay sheegayaan in dilka uu geystay nin qurbaha kasoo laabtay horeyna uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalk soomaaliya, hase yeeshee arrintaasi lala yaaban yahay. ninkan dilka geystay ayaa waxaa albaabka guriga ka furtay gabar shaqaale ahayd, taasoo dilka kadib sheegtay inay la sheegay inay goobta iskaga baxsatay, isla markaasina rastaasta markay maqatay ay maqashay halkaasi iskaga carartay. ciidanka xoogga dalka oo hoygaasi ka agdhawaa ayaa waxaa dilka kadib ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan ninkii waxa dilay, kaasoo iminka lagu hayo xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk soomaaliya ama xarunta qaranka ee wasaaradda gaashaandhigga. ilo wareedyo ayaa sheegaya in jeneraal yuusuf caagay iyo ninkan dembiilaha oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhexaysa muran la xiriira lahaanshaha dhul guriyeed ku yaala magaalada muqdisho, islamarkaasina murankooda oo muddadan u dambeysa soo socotay. hase yeeshee ninkan dilka geystay ayaa waxaa la leeyahay sababta u dilay waxa ugu weyn tahay in dhulkaasi ay isku haystaan. muuse american ayaa wuxuu damacsanaa inuu goobtaasi ka baxsado dilka kadib, balse ay ciidanka xoogga dalka ku cadaadiyeen inuu sharciga isu soo dhiibo, intaasi kadibna gacanta lagu soo dhigay isagoo badqabo. haatana ciidamada xoogga dalka federaalk soomaaliya ayaa gacanta ku haya waxaan lagu hayaa wasaaradda gaashaandhigga ee qaranka. hase yeeshee ninkan ayaa ah nin asigana ciidanka ka tirsanaa jiray. ciidamada booliiska ee degmada Hodan oo dalbaday in dembiilaha lagu soo wareejiyo ayaa waxaa ka biyo diiday ciidanka xoogga dalka, iyagoona ballan qaaday inay sharciga horkeyni doonaan dembiilahan taliyaha sare dilay. ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir oo ay kasoo saareen dilkii jeneraal cagay loo geystay magaalada muqdisho. hase yeeshee dilkan ayaa noqonaya mid aad u looga naxa maadaama uu ahaa taliyahan taliye sare islamarkaasina qaranka wax weyn u haya maadaama fikrado badan laga qaadan jiray. hase yeeshee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa wixii dowladda ay war saxaafadeed kasoo saartay iyo maamulka degmada Hodan. dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ciidamada dhuusamareed iyo xarumaha ay la wareegeen etoobiyaanka ayaa isa soo taraysa. sida ay sheegeen ilo wareedyo ku sugan magaalada dhuusamareeb, waxaa shalay halkaasi soo gaaray ciidamo etoobiyaan ah oo ujeedadoodu yahay inay xoojiyaan ciidamada AMISOM ee horay halkaasi u joogay, islamarkaasina iminka la leeyahay la siyaasadeeyey oo la leeyahay waxay faragelin rabaan dowladda federaalk soomaaliya oo halkaasi ka wada doorashadii galmudug. xogo wareedyo laga helayo ayaa tilmaamaya in xarunta maamulka galmudug ay haatan si weyn u maamulayaan ciidamada etoobiya, kuwaas oo ku sugan xarumaha ugu muhiimsan ee magaalada sida garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb. xubin ka tirsan maamulka ahlu sunna oo ku sugan dhuusamareeb islamarkaana aysan suurtagelin in magaciisa la helo ayaa ku abaal sheegtay ciidamada etoobiya, wuxuuna carabka ku adkaystay inaysan sanado badan xuduudka uu gobolka la leeyahay etoobiya ka difaacayeen al-shabaab, wuxuuna aaminsan yahay inaysan ciidamada etoobiyaanku ku abaal dhicaynin wixii ay u faleen ciidamada etoobiya, ayuu sheegay. sidoo kale, warbixinada laga helaya dhuusamareeb waxay sheegayaan in dowladda federaalka ay hab siyaasi ah u maamulayaan howlaha ka socda, waxayna arrintaani imaanaysaa xilli aqaylo dhan durbadiiba ka bilaabatay xildhibaanada iyo musharaxiinta mucaaradka iyo dhammaanba dadka kasoo jeeda gobolkaasi ee reer galmudug ayaa iminka mucaaradaya dowladda federaalk soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne farmaajo. cabsida ugu weyn ee ay qabaan dadka reer dhuusamareeb mucaaradka ahlu sunna iyo qaybaha kala duwan ayaa ay ku qanacsaneyn siyaasadda dowladda waxay tahay inay dhacaan wixii ka dhacay december 2018 magaalada baydhabo. hase yeeshee bishani oo berita caawa ay kow tahay ayaa waxaa leeyahay waa december, qaabkii oo kale ayayna u rabtaa dowladda federaalk soomaaliya. baydhabo xasuuq ayaa ka dhacay
waa la maroorsaday doorashadii oo madaxweynihii la rabay ayay halkaas geysadeen. Imankana waxaa la doonayaa madaxweynaha inay madaxweynaha ka dhigaan mid filna Soomaaliya ka socda, isla markaasina la doonayna halkaasi laga sameeyo wax alla wixii rabay, ciddii kasoo horjeysata iyo shacabkii bannaan bax sameeyaane Itoobiyaanka ay xasuuqaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog subscribe saarkan beelka furo. Dhinaca kale, xildhibaan mahadsanaad ayaa iska sheegay in ayaa ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay dharaar cad soo galeen magaalada Duusamareeb oo aysan ahayn in la inkiro haddii aan la sheegin karin, oo yiri ama aan la dhihi karin waa ay joogaan, isla markaasina ay la mid tahay inay cabsanayaan. Xildhibaan mahadsanaad oo bartiisa Facebook ku soo qoray hadalo la yaab leh, isla markaasina adeegsanaya meelo kale iyo warbaahino kale, ayaa waxa la leeyahay maanta waxaa noo shidan, oo yiri ruwaayaddii magaca laga bedelay ciidamadii Itoobiyaan ah oo ma aragtay ma arkin dheh ayaa meesha ka socota, wuri dadka indha la'aan ma ahna, wuri ciidamada dharaar cad ayay magaalada soo galeen ee habeen saqdhaxa ah guuro kuma soo gelin, ee maxaa loo inkirayaa, ayuu yiri haddiisan wax xun ay yihiin, oo yiri oo aanan la sheegi karin, oo yiri maxaa marka hore loo dalbaday, ayuu yiri. xildhibaan mahadsanaad oo ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u jawaabayay cabdixakiin macalin, xildhibaan mahadsanaad ayaa ka mid ah xildhibaanada sida weyn u taageersan musharaxa xilka madaxweynaha ee galmudiga cabdiraxmaan odowa, hase yeeshee iska soo horjeedaan. waxaa la leeyahay arrin dad qaarkood ayaa waxay ku salaynayaan labadan xildhibaan oo iminka isku haysta baraha bulshada inay kala taageersan yihiin laba musharax oo labadooda la leeyahay waa ay kasoo kala jeedaan isla markaasina galmudug, hase yeeshee arrintan ayaa la ogeyn meesha ay kusoo biyishubin doonto, maadaama xiisad aad usii dheer tahay xilli oo madaxweyne farmaajo ku sugan yahay dalkaasi Itoobiya, isla markaasina leeyahay waxa uu kaalmo ciidan weydiisanayaa mar kale Abi Axmed ra-iisul wasaaraha dalkaasi, hase yeeshee xaaladda washwash ayay maraysaa, wararka ayaa isku soo dabadhacayo, siyaasiyiin iyo aqoonyahano dibadaha ku sugan ayaa soo garbaashaya madaxweyne farmaajo, isla markaasina sheegayo shalay markuu isa sharaxayo wuxuu u lahaa ciidamada gumaystayaasha Itoobiyaanka waan ka saarayaa dalka, isla markaasina gebi ahaanba ciidamada qaranka ayaan ku wareejinayaa, hase yeeshee iminka oo doorashadiisa ay wax yar ugu harsan tahay ayuu u adeegsanayaa gobol kasta inuu ciidamada geeyo, laga soo bilaabo Jowhar haddii maanta laga diido amarkiisa ciidama Itoobiyaan ayuu geynayaa, haddii xamar amarkiisa aysan ka soconaynin ciidama Itoobiyaan ayuu keenayaa, hase yeeshee farmaajo oo isku dhiibay Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyay warbixinada qaar, si yeeshee isha ayaan ku haynay inaa fadl nala joog qodobada kala xiga si daawo oo subscribe saaro kambeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay. Thank you.